sida meedia ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdegahfanalaadntdaawadyaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ah dhimashada iyo dhaawaca dagaalka laascaanood ka qarxay maanta oo sii kordhay wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya afgaab oo halkaasi lagu dilay iyo xaalad kacsanaan ahi ayaa halkaasi laga dareemayaa s s c ayaa sheegtay in ay hoos tegayso dowlada federaalk somaaliya faafaahino dheeraada ayaa laga helaya dagaal u dhexeeyey ciidamada somalilan iyo kuwa dadka deegaanka ahi oo saaka dib ugu qarxay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool islamarkaasna ciidamada somalilan ayaa waxa ay dileen dad shacab ah caruur iyo hooyooyin dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay bariga laascaanood kadib markii ay isku dayeen ciidamada somalilan inay soo galaan magaalada gudaheeda waxaana ka hortagay dadka deegaanka ahi wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu saacado qaatay isla markaasina ay weli halkaasi xaalad kacsanaanahay ka jirto khasaare xooggan ayaa halkaasi ka dhashay iska hor imaadkani ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen saddex iyo toban qof halka afartan kale ay ku dhaawacmeen sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo aad u fara badan dhaawacyadaani ayaa waxa ay u badan yihiin dad shacab ahi oo ay xabaduhu ugu tageen suuqa iyo guryahooda sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka laascaanood dadka ku dhintay dagaalkani ayaa waxaa ka mid ah maxamuud cali xirsi cartan boos <muchas> afgaab oo ka mid ahaa dadka degaanka ee muddada dheer ka soo horjeeday somalilan afgaab ayaa sidoo kale ka tirsanaa saraakiisha jabhadda ssc ee dagaalka kula jiray ciidamada somalilan wuxuuna dhowaan ku laabtay magaalada laascaanood oo ah halka maanta lagu dilay kadib dagaal culus oo saaka ka qarxay gudaha magaaladaasi mas-uuliyiinta somalilan ayaa sheegay in ciidankoodu ay soo weerareen kooxo ay soo abaabuleen qaar kamid ahi odayaasha ku dhaqan magaalada laascaanood sidoo kale mid kamid ahi odayaasha degaanka ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in weerar lagu soo qaaday magaalada laascaanood xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan waxaana weli dhaqdhaqaaqyo xoog leh laga dareemayaa magaalada laascaanood iyo hareeraheeda si kastaba dagaalkani ayaa ku soo aaday ayadoo odayaasha iyo waxgaradka s s c ay soo saareen go'aano culus oo ka dhan ah somalilan sheegayna inay si toos a u hoostegayaan dowladda federaalk soomaaliya ayna u taagan yihiin midnimo qaran si kastaba ha ahaatee somalilan ayaa iminka doonaysa inay halkaasi xoog kula wareegto geesta kale waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee ka so dhashay dagaalka ka socda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kaas oo u dhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka dagaalkan ayaa dib u qarxay saaka aroortii hore kadib markii ay ciidamada somalilan soo weerareen isimada dhaqanka ee gobolada sool sanaag iyo cayn oo maalmahani shir ka ka ku lahaa laascaanood ayaa maanta ka soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob kaas oo ay ku shaaciyeen go'aano culus oo ka dhan ah somalilan ugu horeyn waxgaradka s s c khatuma ayaa ku eedeeyey somalilan in muddo kabadan shan iyo toban sano ay xasuuq ku tilmaameen isirsifeyn ka wadeen magaalada laascaanood isimada ayaa ku dhawaaqay in aysan ka mid ahayn somalilan isla markaasina wax heshiis ahy kula gelin in la kala gooyo dalka soomaaliya sida lagu sheegay wermurtiyeedka waxaan caddaynaynaa in aanan si naba uga mid ahayn somalilan wax heshiis ahna aanan kula gelin kala gooynta dalka soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka sidoo kale wermurtiyeedka waxa lagu sheegay in dadka reer khaatumo ay ka mid yihiin dhulweynaha soomaaliyeed ayna u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka somaaliya degaanada s sc khaatuma dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed ayaa mar kale lagu yidhi war murtiyeedka waxaa kale oo go'aankani <laughs> lagu caddeeyey inta laga dhammaystirayo aaya ka talinta maamulka s as c ay toos u hoostegi doonaan dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale isimada ayaa jawaab culus ka bixiyey eedaha uga imaanaya somalilan oo horay ugu tilmaamtay inay yihiin argagixiso taas oo ay ganafka ku dhufteen waxaa caddaynaynaa inaanan ahayn argagixiso deegaankayagana aanay joogin argagixiso ayaa lasii raaciyey qoraalka ugu dambayntii waxaa shirka lagasoo baaq guud oo loo diray somalilan kaas oo ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxdo deegaanada maamulka sool sanaag iyo cayn dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey sharcigii hay-adda nisa ee uu soo saaray mahad salaad xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xaruntooda muqdisho ayaa meelmariyey sharciga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka kaas oo ay horey usoo ansixiyeen golaha wasiirada doodiisana ay socotay maalmihii lasoo dhaafay sharcigan oo ah mid muhiim ah ayay golaha marsiiyeen ilaa saddex aqhrin oo ay uga doodeen sharcigaani oo noqonaya kii ugu horreeyey oo ay yeelato nisa ilaa boqol afartaniyoafar xildhibaan ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyey sharcigaani waxaana ka aamusay saddex xildhibaan waxaana diiday hal mudane sida uu shaaciyey gudoomiyaha baarlamaanka konton iyo saddex sano kadib maanta ayay nisa yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso kaas oo lagula xi a karo madaxdeeda sidoo kalena la yaqaano awoodeeda agaasimaha nise mahad salaad oo sideed bilood xafiiska jooga ayaa golaha wasiirada horgeeyey sharciga nisa taas oo golaha wasiirada ay ansixiyeen kadib loo soo gudbiyey baarlamaanka somaaliya oo maanta ayaguna ansixiyeen weliba cod aklabiyad leh ayaa lagu ansixiyey sidoo kale sharcigaani ayaa toos ugu sii gudbi doono xubnaha golaha aqalka sare si ay uga doodaan una meel mariyaan kadibna xafiiska madaxweynaha uo si toosa u saxiixo sharcigaasna uu sharci noqon doono dhinaca kale agaasimaha guud ee nisa mahad maxamed salaad oo isla markiiba ka fal celiyey go'aanka baarlamaanka ayaa uga mahad celiyey ansixinta sharcigaani sidoo kale mahad salaad ayaa fariin u diray guddoonka iyo xildhibaanada aqalka sare isaga oo ka codsaday inay iyaguna meel mariyaan sharcigaani si ay ugu shaqeeyaan nisa ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariikay in sharcigaani uu muhiim u yahay amniga qaranka iyo sidoo kale la dagaalanka ururka khawaariijta al-shabaab سكة تبها أهات مهد محمد سلاد أو سيدات بالجوغة وحاو إمن كميل مريي أما حياد دان نسا شرع الرسمي أو سميي هل كفاد ياسين أو إن مدى أهي كدق ليني يي قف كو ربا كدل يي قف كو ربا كو عبورين يي أو شرع أو سمينين اي اي مركاس أيو ميلها لسو إستاغي إنو هور مريي حياد دان نسا حسا أهات أي جعان nisa asiga iyo farmaajo xataa al-shabaab maysan la dagaali karin waxayna meelaha ku sheegi jireen inay al-shabaab meel kasta ku ceersanayaan hase ahaatee mahadsalaad ayaa iminka beesha caalamka ama maraykanka iyo turkiga waxa ay inta badan iskala shaqeeyaan duqaymaha ururka al-shabaab meel kasta ayay ku duqaynayaan al-shabaab shabaab iminka duurka ayuu ku jiraa baahi ayuuna u dhimanayaa qaarkood waxa uuna ka cabsanayaa diyaaradaha meelaha socdo iyo hay-adda nisaoosi usoo gudbinayso sirdoonka halka ay ku dhuumanayaan ururka khawaariijta al-shabaab dhegaystow ogow hadaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka